مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي دمان وانا دين سلامي أدونكم ميلور بعد كجوكتان كسو دو هذا چانل كي منخوم وأولا شينا منع كعم فرن قلبي فرن كسو دو هذا إن شاء الله چانل كي چانل كي نواي ما انتو حانج على استي إنا نذل وذاك ما شاء الله موفضا نآد كأخر وحدة بضل آد نمع موفضا نايا ما انت إن شاء الله إسلا سمينينا وحان إذن تصيا قاب وغفضت وهتكو سمين سنكرتيد آدي وجل عنتهي عروتنا ما شاء الله آدي آدي وغهلايين كلي بور أيان كسمين طونا إن شاء الله قمدي مذو هداهي ستيد أما بور مذو واتكو درسن كرتا تاسين واحد بي مكان يسو مرك إن شاء الله أصحاب تادي آدن وحصوب تاي جانو كينو كسور دبو سبسكرايب لايك أن شير أصحاب تادي إلا وذاك كومنتي غنا هنا غيه المامل وإنو دير قلين إن شاء الله هدانا فيديو جيني أيان بلاغانينا adeegan u baahanahay waa kana wuxuu ka kooban yahay waa ukun waa qamiir baking powder sokor cusbo yar galleyda oo soorta ayaan isticmaali doonaa tan jaalada iyo waxaan isticmaalayaa caano biyo iyo bur markaad caanaha saa u jeedaan qamiirkii ayaan rabaa inaan ku jijibiyo qamiirka marka aan ku jijibiyo kadib ayaa adeegeeni kale ku darsanaynaa muufadaana maasha allah waqti badan kaama qaadanayso waasugeysaa ilaa intay ka qamiirayso ilaa 20 daqiiqo kadib dubis ayaa lagu bilaabayaa qaando sokor ayaan ku darsanaynaa bis waxyar inaynoo gaduudis ayaan ka rabnaa ukun waan isticmaalayaa 1 xabo ukun ah waan soo diyaarsaday cusbo yarna waan ku shubi doonaa cusbada saa ujeedaan waa iska qiyaasanaa wax yaroo dhadhan leh laga rabaa wax badan looma baahno marka caanaha iyo biyaha waxaa waayey 2 koob oo biyo waaye iyo 1 koob iyo bar oo caana ah marka hadda waa kana galeydi ayaan ku shubanayaa waxaan isticmaali doonaa taas oo 3 deeda ah ayaan ku shubayaa insha allah 3 oo galey iyo 3 waxaan ku shubayaa bur ayaan ku qasaynaa insha allah baking powderna waan isticmaalaynaa aad iyo aad ayuu muhiim u yahay waxaan ku darayaa 2 qaando oo qaandada haddaad arkaysaan waa qaandada yar oo shaahi qaxwada loogu talagalay ayadoo 2 deeda ayaan ku darsanaynaa insha allah waxaa inoo haray marka ukun 1 xabo ukun 2 xabo ukun waad ku darsan kartaa haddii aad rabtid dhimma lahaan laakiin hal ayaan isticmaalayaa aniga caanihii ayaan ku shubanaynaa wax yar ayaan ka reebayaa inuu biyo iiga bato ma rabaa macaanaha inuu iiga bato wax yar biyo iyo wax yar caana ayaan ku daraa waan qasaa markaan qaso haddii ay weli ay adag tahay wax yar kale ayaan ku shubanayaa insha allah muufadan waxaa la rabaa aada uma jilcayso sida malawixii cajiin u rooti la qasaayna lama rabo dhexdhexaad wax yar inay adkaato ayaa la rabaa oo biibiyooti aadan ka dhigin maasha allah hadda intaan markaan isku qasno si fiican ayaan iskugu qasaa si fiican markaan iskugu qaso waan daboolaynaa ilaa adiga 20 daqiiqo nus saac ayaan daboolaynaa kadib insha allah waan dubaynaa ila socda asxaabta kuna soo dhawaada channelkeen haddii aad ku cusub tahay birtaabada waan soo saarna dabka waxyar qantaca dab dhexdhexaad ayaan ku karin doonaa insha allah si aysan iiga dhigin waxyar oo saliid yar ayaan mariyey hadda bismillaah marka waan ku shubnay qaanto buuxda ayaa hadda ku shubay waa kana waxaan sugaynaa marka ilaa indho ay kasoo yeelato indho markay soo yeelato hadda saad arkaysaan maasha allah indho ayay soo yeelanaysaa indhahani way badan doonaan markay bataan cajiinka koro dhan markuu qololo ayaa waxaan sameynaynaa waan gidinaynaa hadda waa kana hoos way inooga bislaatay waan gidinaynaa haddii aad rabtid say qallaal aysan kaaga noqonin muufada wax yar oo saliid yar korka waa ugu bilbili kartaa laakiin maasha allah ma ugu baahno inaba caadi ma ahan waa kana muufada sidaan ayay kusoo baxday haddan gadaal ayaan idin tusin doonaa inaba caadi ma ahan maasha allah hal ukun keliya ayaan ku darnay
يقليدي يبوكي يو أديق يا دركيسين إن بعادي ماهن آدمي وجل عنتهاي سقار وحاد ربتد أياد قعوني كرتها حبدي إلا بعد يا حدو كشوبني ما شاء الله وسوغينا إلا إن دينيك يالتو إنها مركي صوبحانا وحير سليد بانه كركو وشوينا سيسن إنو غدق المركة أنك دينينو marka asxaabta saan ayaan ku soo wadayaa muufada markaan soo wada dhameeyo ayaan isku soo laabanaynaa insha allah si aad wada aragtaan natiijada ay maxay ahayd ku soo baxday muufadaani aadku maxaan aadkan u jilcan ila socda asxaabta waan soo dhamaysanay asxaabtii muufadeenii watana maasha allah sidaani ayay kusoo baxday intaan waxba ayay ii noqotay inaba caadi ma ahan soo baroobey soo tijaabiyey asxaabtayda maasha allah muufadan ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago idinkana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad ii daawataan oo jaanalkii aad u xirantahayn iyo kommentiyadiina quruxda badan iyo masiijyadiina intaba waan la socdaa waan akhristaa aad iyo aad ayaan idinka mahadcelinayaa asxaabtayda fiidiyoga markii inuu dheeraado maro inta ayaan kusoo gabagabaynayaa insha allah ilaa fiidiyo kale aan ku kulmeyno kheyr iyo bashbashi barwaaqo ayaan idin dhaafay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh